maalintii ay go'doonka bilaabatay in loo istaago lana dhiidhiyo la yidhaaha ma aqbaleen. ninkii gabadhii walaalkeed la dilay oo tiri walaalkay maalintii eyga annaga la dilayay haddaan ka hadli lahayn maanta ma dhiman lahayn. maalintii diinsoor iyo qansax dheere iyo magaalooyinka kale oo waajid iyo kuwa shabeellada hoose la go'doominayay haddii aan si siriyoos u qaadan lahayn oo go'doonkaas aan ka jawaabi lahayn maanta baydhabo oo laamigaas weyn uu saaran yahay oo uu u furan yahay dowladaha dariska ah iyo gobollada xagga naga jira iyo maslaxad ayaga tooda ah uu ku furan yahay ma aanan lalama yaabeen oo lalama qayliyeen. qaylada markaasi ahayd inaan qaylino. go'aanka nagala rabo oo dowlad ahaan xukuumaddii u xil saarnayd mas-uuliyadda shacabka reer koonfur galbeed qaaday oo amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada dalka mas-uulka ka ah oo ilaahay hortiis u dhaaratay xukuumaddan inta fadhida waayo go'aanada aan rabno inaan qaadano oo aan dadka annaga inaan ku hogaamino annagii shacabo yaa wuxuu yahay marka ugu horeyso annagii shabaab wax wanaaga wax xiriira wax dhaqan ah oo naga dhexeeya ma jiraan dadka reer koonfur galbeed nin kasta oo reer koonfur galbeeda oo aado ama ha u yeereen ama jacaylu u qaba ha u aado oo soo noqdo maxkamad baa la saaraa kii aadi rabo maxkamad baa la saaraa kan warkooda ka beec mushtaraayo oo xayeysiinta u suubinaayo oo waxay dhahaan ka daba dhahaayo oo niyadda ka jecel maxkamad baa la saarayaa tilaab baa laga qaadayaa kan lacagta siinaayo oo ganacsatada ah oo qaraan ku aruurinaayo maxkamadaa la saarayaa meel walba oo cid kasta oo isku daydo inay ama baqdin ha u geyso ama jacayl ay qabto ha u geyso oo qadiyadda shabaabka sii wadwado tilaabo rasmi ah oo dowladeedaa laga qaadayaa mana loogu turaayo wuxuu raba ahaado qof kasta noocuu raba ahaado middaas waaye mana ka soo noqonayno. midda labaad horey baan u sheegnay dhowr jeer oo kalena waa ku celcelinay dowladda soomaaliya go'aanay qaadatay dowlad iyo shacabo in shabaab lala dagaalo waana la tijaabiyey waa lala dagaalay waa ogtihiin maanta shabaab hir shabeelle iyo galmudug waxa uu ku haray waa degmo inta kaloo dhan waa laga sifeeyey waxa yeelay ajnabi uma imaanin atmis uma imaanin dadka soomaaliyeed shacab iyo dowlad iyo ciidamada qalabka sida oo mideysan oo isku xiran oo damiirkooda kaashanayo oo xornimo doona oo dareenkooda uu shaqeynayo oo dhibsaday waxa lagu haayo oo dhibsaday canaadka iyo gumaysiga nimankan khawaariijta oo dhibsaday diin xumadooda iyo daryeel xumada bulshada ay la degan yihiin ay ku hayaan yaa go'aankan qaatay una istaagay maantana waxaa ilaahay mahadiisa ah in ay ka soo dhammaatay meeshaas jid baa la xiray iyo shabaab baa meel taagan meelihii 14 sano go'doonka nala ahaa waxaa ka mid ahaa buulo berde waxaa ka mid ahaa hir shabeello oon isu soconayn hiiraan iyo shabeellada dhexe maanta baabuurka ah xamar ka raacdaa waxaa ku tegaysaa gaalkacyo waa baladweyne maraysaa oo jidkii weynaa oo askarina aana kula jirin waxaas waxa lagu gaaray waa dadaal waxa lagu gaaray waa kalsooni waxa lagu gaaray waa midnimo ay midoobeen oo loo wada istaagay shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo damiir leh ay u istaagtay tiibay ku baabi'een waxay yeelay oo dadkaas meesha gaarsiiyeyna waa inta hadda nagulahay waa ka yartahay dadkaas waxa kiciyey oy la kaceen wax annaga nagulahay waa ka yartahay wax ka yar yay u dulqaadan waayeenoo ay isaga kiciyeen annaga meesha nala gaarsiiyey marka waa meeshii cunugoona inuusan naga hara aynan ahayn shabaab cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay
Soomaalin horey u aragtay waa si kala daran yahay marka waxaan wax la isku dardarsamay waay dadka Soomaaliyeed qabaail waay kan ugu daran yaan ugu soo toosay kuwa dadka anaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan kuwii baan ugu soo toosay sheeko oo waxaa jirto shabaab laba nin oo shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan marka ninna maxaa tiri waaye ninna maayo waaye labada dhahaay anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan itusuu dhah nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meesha anaa kaa xaasisan anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxay kii maxaa tirigaa waa kacay ninka odaygahaa waayeelkaa ushiisa watay uu intuu ushi dhaka siiyey labada loo isugu dhufto kor u tuuro madax uga fariisto qoorta gooyno asoo arkaayo waa dilay moogta uu tuuray labada lugood isugu dhuftay ushiiu ka tuuray ninkani wuxuu ka hadlayay male dhulku ku dhuftay garaabku kaga istaagay tooridii uu la soo baxay qoortii gooyo waa soo noqday wixii uu iska tirtiray kii raxweynta u yimid haye aniga makaa xaasisaniyo u dhahay may u dhahay maxaa dhacu dhahay anaga kaasi xaasisan u dhahay sabab uu dhahay ninkan aasaan yeelaysaba aabahay waay u dhahay ninkan aad gowracaysid oo sida xun aad u dilaysid baaba aabahay uu dhahay fogaysiis farxadle haddii aad joogtid dalalka midowda yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iidayso fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay Premier Wallet